halkan waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo maalin kamid ah maalintiisa ayuu halkan ku qaatay maanta uu la kulmay saraakiisha ciidamada taasoo qayb ka ahayd xoojinta iyo dhiirigelinta ciidamada dalka sidinta madaxweynaha ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyagaas axmed jumcaale geedo cirfiid waxa uu sheegay in moralka ciidamadu uu yahay mid sareeya annaga waxaan ka ballan qaadaynaa inaan maajiraadka waddanka oo noo igmaday sida uu yahay inaan uga soo baxno maanta xaaladda ciidanka aad iyo aad ugu fiican tahay moraalkiisa waa wanaagsan yahay niyadda ciidanka run ahaantii muddo gaaban ka hor iyo maanta way kala duwan yihiin maanta waxaan arkaynaa ciidankii in la danaynayo la rabo in la dhiso oo dib loo abaabulo in wixii xuquuq ah uu leeyahay ee loo heli karana in la soo gaarsiiyo madaxweynaha ayaa la hadlay ciidamada una sheegay in ahmiyadda koowaad ee dowladdan waxa ay sii doontayeen mushaaraadka iyo taakulaynta ciidamada annaguna ballan waxaan qaadnay anigaa ugu horreeyo inaan ciidanka aan ka dhigo waxa ugu horreeya oo aan fiirinayno waxaan ugu badan ah in intaynan bixin mushaaro kale inaan ciidanka mushaaradoo siino waxa loo dagaalayo naftiina keliya maaha waxaad difaacaysaan wax ka weyn naftiina weyn waxaad difaacaysaan sharafka soomaaliyeed iyo meelqaamka adduunka ku leenahay yaad difaacaysaan waxaad difaacaysaan dalkan ilaahay uu na siiyey oo kheyraadka badan oo caruurtiina u degan yihiin ilmaha aan awowaha u noqon doona ay deganaan doonaan inaan ka difaacno cadowga doonaya horaantii abril ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu iclaamiyey dagaal ka dhanaa al-shabaab waxaana toddobaadkii tago uu booqday magaalada kismaayo halkaas uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya cali baashe cabdullaahi warbaahinta qaranka wasaaradda gaashaandhigga